بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيدين سلامة يا صحابتي إذا قاليك سيتيهين عافمتين كبرما ما شاء الله. أنا كان وعيدين في عنا هاي فاميلي فريندز ملك السويدين أجوكتين وعيدين سوكت بنا يا سلام قالية كسوكوضة كشكي يا لابتا مركواكا ما انتم حايدين وضع إعلان وآد وقروح بدن إعلان سودانيس إيه معلومها أنا لو كعسين يا هاي كواكاسا انا كنوا كاو ايدين سوغليي حرجينا انا كود بوغتان وكفايدي ستان مركواكاسا ساس ان قبلاوي ما كادا وشو عن مرك فيديو غدا ما استرت ما ما اعلان دن سوغلين مره يودن بيس سبتو اعلان كفيوز بمغاوه واحد وانا ايو هو الهي انت ملها saasirtee daringane breega on qabte marka kaasa xarajiina inaad ka maxay jiray ka faa'iideystaan oo soo dhameystaan video go'dan marka kaasa saxay waa hashaas gacan unaani wax kale oo zaid ah miidiin wadi gacantaas leway marka kaasa waa haaf yar oo qurux badan oo design ah oo caadi ahayn marka aanu aan ka helay adinkana hadaa ka heshaan like noo saara videoga asxaabta cusubna waxaan leeyahay subscribe ku nagu caawiya marka maasha allah waa kaasa asxaabay la socda qaybta kale hadana bilaabaya oo kore marka video marka asxaabti ya eelan wixiisay eelan saar wixiisay ani wallahi waa soo xiisay mar walba xarro inaan sameeyo mar walba eelan aan soo galiyo marka waxaas maanta ilaahay kase inaan soo galiyo ya oo xiisay eelanka mar inta wixiisay eelanka farta soo taagto commentiga aan ugu soo qorto musoobadina mise ma ku haysatiin oo cajis sida aniga marka hore islahaa fuskii sama badno marka yaa ka helay masoo badinaa isoo sheega anigana waxaa jeceshiin aan jeclahay marka kaasa asxaabay la socda marka haddana farahan bilaabayaa faraha iyo isku egyihiin iyo gacanta wax yeerli kala duwan yihiin marka waka gacanta ayadoo yaryar leen kasoo dhiga waay waka saasxaabe ani magu waan jeclaade ila jeclaade ina saxaysiina oo maleynina wallahi daacad waan ka helay eelanka maalmahan tiktokra cilan suudaanisa dadku kacsan yihiin meeshaan kasoo arkay waxaan dhaanigana maxaa sugaysahe kaga faa'iidey asxaabtaada qaaliga ah marka wakaasa la socod wanaagsan insha allah waxaan rajaynaa video yaal kala badan inaan soo geliyo sida hore maaha channelka maalmahan uu taagan yahay gacmaha u fura asxaabay gacmaha u fura janalka gacmaha u fura abateyd kama aragta haloo furo marka wakaasa marka asxaabta videogeeni halkaas wuxuu soo eg yahay waan soo dhameeyey sidaasuu noogu soo baxay haddaa ka heshiin insha allah waxaan rajaynaa inaad like dhihi doontaan subscribe dhihi doontaan videogan video lamila intaa ka kulmi doono waxaa idin dhahayaa macasalaama insha allah khayr iyo nabad ayaan isku ognahay Bye.